قبيل ما أها وحوي ون مثله مدحوين النور نقضي وحصاد أنتي إنه نمامله وحصاد أنتي إنه وسقى أنتو النوي مدحي وإني مامله يا مدحوينا إني نقنا يا وحبان إني هقدينا يا ده ولا حساب ترينا خف كستنا ساسوا ده وحال أركيسة ده كسمار الحيو بدنيه حتى دول القبلة دي ده قف عم مدح نقنا يا حبوق خلدا يا أما ودليل ليس وحبات كو أركيسة ودليل كوبا سافر السنعي ها قبيالة دا قوة دا خير حيال باتها محاكا قلي اذو نادير كايه سام باتها ووس باتها وحاس وحا كودا غمو مطقاني واددكا قيمة هودو انتا كو إبيا إني إني قف فيرسدان اما قف دفاعان موي عقل كلمها يا وانا كوة إنو قبا دانو إنا لحري مركا هذا الكاسوات جرا وفلنقين إنا وحا كلو جرته الرمو بلشو وخطرة إنو قسعودا arima khatara baa inagu socda waxaan kala arkay fiidiyo shalay wa arkayseen horta Omar Allah caafiyo u soo duceeya gabar baan xalal ii soo diray gabar yar oo markaan qiyaasay gabadheeda la eeg wallahi gabadheeda la eegta haday u badato 26 tan iyo shan meel hasi jirta gabadhaasu intay shidatay shumu bay waxay leedahay waxaan soo dhaweey in baraya waxa aliya bantiino ah nalka iftiinka nuurka miya waxaasa baa in baraya iftiinka nuurku anuu igu dhaxnool yahay idinku inuu dhaxnool yahay aniguna nuurki baana waxa aad rabnaa waxa weeye ina in maamulo baa gabar Soomaaliyeed waa gabar ma aragtay muslimad ahayd baa la soo fadhida waxa kale inagu badan gabdhaha isku dhagdhagaya oo salaaxay nimanka isku dhadhagaya fiidiyowyada ii soo diray anigu ma jecli fiidiyowyada akhlaaq xumada inaan ka qayb qaato ma jecli because inaan ka hadlo waa rabi lahaa laakiin hadda wixii markaa soo bandhigto kuu kugu xiran oo waxaasba ka warhayn baa tusaysa dambi waa si aan uga hadalo marka waxa weeye waa inaynu wacyigelin badan ka sameyno fiidiyowyo waxaan hayaa niman laba wiil oo dhalinyaro oo Soomaaliya jooga oo isku dhagan gabdha Soomaaliya jooga oo isku dhagan kuwa kale hooyooyin intay soo istaagaan halka qaawan oo ninkinaya wiilal inta xun kaliya ka shaqeynaya waxaasoo dhan waa dhalinyaro ma arkaysid wax da'dayda xataa iska badaa wax iga yare wax aniga ileega xataa kuma arkaysid waa kulli waa dad yaryar arrimahaas marka waxaan u arkaa anigu Soomaaliyeey meelaha aynu ka dhunay ilmiheennana ay ku halaabayaan inaguna maaragtay dalkeenni lagu qaadanayo xumaanta ku badatay waxa keenay waxa weeye waasaynu daawanaa qof kasta marka wuxuu leeyahay adiga haddaad wanaag ka hadasho laguma daawanaye xumaanta lagugu daawanaa kuwan soo saaraya oo rabaan inay bulshada kharibaan ama bulshada xumaanta u sheegaan ama bulshada la fasahaadiyo waxay kasoo dhaadhicinayaan iyaga ku soo raacay adoon u yaran iyaga ku daawanaa waan runtood gabar baa is soo qaawinay wiil ba halka wiil kale dhunkani adigoon u joogin baa lagu soo diraa luuqa dhab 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 waa lagu soo diraa soo ma aragtid isagu sheer garay ma dhihin laakiin yaa sheer garaynaya waxaa sheer garaynaya shaydaanki yuu adeegsanaa bini aadamki arrimahaas waxaynu u baahanahay inaynu ka hortag samayno inaynu haddaynu aragno qof akhlaaq xumo wada because ilmaynu leenna because dalkeenni waay waxa lagu soo duulay waxaan kaloo hayaa walaalayaalo gabdhihii yaryaraa ee Soomaaliya joogay nimankan baa mas-uul ka ah xildhibaanada ka midka ah oo dowladda ku jira waxaan hayaa cadeymo waxaan hayaa fiidiyowyo waxaan hayaa codad wallahi ilaahay baan ka baqayaa oo waxaan diidayaa ceebta waxa ilaahay yiri ninka hal ceeb astura kun ceebood buu asturaa taasa markasta ii hortaagan markasta xadiiska nabiga iyo aayadihii ilaahay baan markaa xasuustay cilinaaya laakiin nimanka madaxda ah nimanka xildhibaanada ah nimanka wasiirada ah waddanki waxay ka wadaan wax loo adkaysan karo maaha haddayna joojinin ama aynan ka hortagina gablan iyo guriba aynu soo fariisanayno xanuunadii waa la faafinayaa ilmihii si kaliyaha gabdhihii waa la dabayaa gabdhihii waa la dabayaa waxaan hayaa gabdho la dabay oo markii dambe lasoo fasaxay oo haddana baqaya oo kule sheegin bilis haddaa sheegto waa kula wadaagay dhegayso laakiin hadda ha isheegin hadda isheegto kii
kaxeeyo isoo daaya i garanaya waa la soo qabanaya waa la kaxeyna meel baa la geeyna shukaansi markii hore ku dabaaya markuu shukaansada uu kaxeyna meel buu geeyna guri weynada lagu xiranaya maalmay ku xiranayaan waa la baaraya waa haday fiican tahay allah naxariist hadii wax yar cilad gashana wax way la soo deyna waa la kaxeyna guri baa la geysana group maalma lagu haysana xanuun aan lagu soo talaala waxa sameynayaana waa ragga laynagu soo diray oo dawladda inoogu jira waa wiilasheenni waa kuwii aanu mas-uulka u dhiibanay arrintaas waa arrin khatara soomaaliyeed mana ku baraarugsanid meesha ciladdu ka jirto waxaanaad arkaysaan waddankii hadda waxaad arkaysaan gabdho iyo wiilal waad aragteen oo wada ilaahay xaalkooda ogyahay oo la daba socdo yaa daba socda kuwii mas-uuliyiinta baa daba socda because waa kuwii ku shaqaysanaya waa kuwii gabdhaha dabaayay waa kuwii iyagu xumaantaa ku jiray waa kuwii xanuunsanaa kullina dowladday ku jiraan qabiil baad ku difaacaysid waxa ay lugoynayaan oo hallaynayaan waa firkaagi iyo deegaankaagi iyo dadkaagi lacag bay ku soo qaateen noloshii bay ka dhicin iyagu way og yihiin laakiin maxay rabaan inaan qofna u badbaadin waxay rabaan inuu dalku sii dhinto waxaa barkood shaydaamay ku shaqaystaan barkood xanuunay qabaan barkood bini aadankay ka ganacsadaan war waxa dalkii ka jira niman yahow intiina ka war haysana I don't know qabiil baa inaka xoog badan intiina aan ka war hayna war dalku meel xun buu ku socdaa dhallinyaradii meel xun bay ku socotaa ha la yaabinina waxaad la yaabantihiin dhallinyarada maxay xumaanta keliya u samaynayaan maxay isu qaawinayaan maxay gay u noqonayaan maxay meel xun ilmaha cabsi baa jirta waxaa samaynayaan waa dad mas-uuliyiina runta in la sheegaa fiican dadkaas inaynu ka hortagno marka horeeto la hadallo dareensiino inaanu hayno hadday dayn waayaanna aynu u diyaar garowno inaynu bannaanka keenno idinkuna aad ka qayb qaadataan far keliya fool ma dhaqdo war annaga waxa naga qaylisiinaya ama aanu rabno inaynu ka hadalla waa dhallinyaradeenni dalka joogtay hadda waa xaweey waaba la ganacsanayaa iyo kii oo maaragtay ilmihii qayb haddii ay waa la gudbinayaa magafa gacanta loo gelinayaa qayb xanuunaa lagu beerayaa qayb waa la gadanayaa adigii halkanaad waxaad ku mashquulsan tahay reereebe maalintaad xanuunsatana waxa way cid ku taqaan male maanta waxaan arkaya hooyo waa soo sheergareeyay beydkaga ku jirtaa hooyo lix wiil dhashay lixdeed wiil allah unaxariista laga dilay qabiilka ugu laandheeraysan ka dhalatay cid rabtaana aanay jirin waxaa aragta oohina ay ka dhacayso sa aragtana u taallo marka dadka noocaas ah qabiil ma aha war maalinta aada xoog badan tahay qurux badan tahay baad qabiil leedahay gabar haddaa tahana dee qabiilba malihid adigu waxaad leedahay inaad ilmahaagu ay qurux badnaadoon ilmo fiicanaa soo saarto nin fiican inaa hesho guri fiicannaa gasho haddaad guri fiican weydana naftaad iyo wixii ilaahay ku siiyey aad ku dadaasho haddaa ilma haysatana ilmahaagi naftaada ku daa haddaa ilaahay ilmo ku siina naftaada aad meel ka soo saarto intaa biswa marka arrimaha khataraa jira walaalayaalow arrimahaasna kuma gudbin karo sidan kuma gudbin karo inaad xumaantana meel walba adoon u baahnayn aluuqyada ku soo dirtaan meel walba ku sheergaraysaan wixii danteenna ahaa markaan ka hadlaynana aad dhufays gashaan oo aad wax kaleeto ku mashquushaan dee wax laguma celin karo soomaaliyey waad hurudaan wallaahi waa hurudaan wallaahi waa hurudaan diintii baa tagtay dhaqankii baa tegey waxa weeye waa lagu wada jiraa bohosh culimiya caamo waa lagu wada jiraa nimanka madaxda ah dalkii dhibaatay ku hayaan innagu waxaynu arkaynaa madaxweynayaasha keliya waxaynu arkaynaa ra-iisal wasaarayaasha keliya laakiin balaayo kalaa jirta waxa aanu hayno wax yar maa nin walbo sida aan u hellaad u heli kartaa haddaad isku taxallujiso inaad dalkaaga iyo dadkaaga u shaqayso xataa haddii aad intaad hesho xogahaas aad afka ka sheegto arrimaha uga hortegi karaa sidee baynu dadkan ugu digi karaa sidee baynu dhallinyaradan dhallinyaradii inta badan way baaba-san yihiin been inima sheegaa inta badan way baaba-ansan yihiin waa mid xanuunsan waa mid maaragtay la dilay waa hore la dubtay waa mid la tahriibiyey waa mid hadda ku socda sidee bay marka isaga qaban karaa arrintaas bal fikraddiina kusoo dhiiba halkaa kusoo qora halkaa kusoo qora maxay kula tahay ma waxaad leedihin iskaga aamusno aniga dhib iguma hayso haddii la dhaho haddaa dhahdaan aamus waa aamusa waa ka baxaa waxyaabo kalaa aan ka hadlaa way badan yihiin.
لكن أرمها بلشدة وماشة وخطر بدن وماشة إنه كبابا أنا وماشة إنه كل ما نيجي هو يوين كي كلي حتى إسكندر اللي يروح يوين بجرة هو يوين بجرة ده كان ما أنت مجرته محيه هي تي واحد وحلاقة قبل كده لكن وفكوا ماركو انتو وحي شاغو الساقي اللي قصي دباعتيو هادا ويلكاس او مارا دباعتا دا حيستا الهي وحانو قبر يايا انو كاقادو عرين تاقو شاغو واح بادن باكا جيرا ماشي لو قرمان لها واد عرقتين حتى باسبور كيسي بالا جرتر واد عرقتين ميل بوكو حيران ياه انتاسو عبادا يا اسكادا اين واح لو قبتي يا isaga baa la dhibaateynaya isaga baa fuyus lagu raadsanaya isaga baa la caynaya shalay hadal qiimo badan oo qof kasta oo maanta meeshaas taagan ama waxan macna lahayn ku mashquulsan ama halalaysa ku jira xaqiiq tusinaya buu sheegay muxuu yiri wax badan baan wuxuu yiri qabiil uu ololay wax badan baan qabyaaladiista noqday wax badan baan maaragtay عمان كشقي لكن أو نسدح قبيل يضد إيو وحو أولي ما أنت نهلك أن تعنى وارك تنوده ما أنت عاد وحتهاي بالو ربا ما أنت عاد حنون سطو أما وحسك عن نقدان أما عاد عاون ما ذبحته عدك عاون أي سمري that's reality that's reality ما أنت عاد لو جوش شقي سنجر أما تخيلن كرتو ها ما أنت أول قبوم بونا أول وش ما أنت لكن قود على بره وحكي حكتة أول بدأ قيلة إيو دتك إسكو درجرين إيو حمان إيو وحن معنا الله هم بيكون مشغول سنين بالودي ما أنت إسأ هو هاي استوى أركتي قفكم مركب مركب وحلو هدي لنا دي بعطيه ده حمان تبغى لا مصايا دي بك هاي استوى قرينا يا وحن في ديوه هاي وادي أبيسا دتك إلى سوى دعوة وحكي كل يهين هداش شكته وحبك من فائدة إيو والله يو عينا ee ana la igu sii dibaatanaan dibka igu jira dibka la igu sii dara waxba la iiga ma qabanaayo kii i geystana wuu i fahmaa marka hadana waa lagu la soo wadaaga wax ka dhe marka taasna waxa keentay waxa weeye inaga sabab u ah because inaga baa dibaateynayna dadkii inaga baa kii xumaanta waday qarinayna kii xumaanta wada garab istaagayna kii dibaatada loo geystay meesha caawin lahayna ka heelinayna marka arintaas loo fiirsado arintaas waxay u baahan tahay ma aragtay in hoos loo dhugto inaa wax badan ka soo sheegtaan bal arintaas sida aynu uga hortagi karno iyo sida aynu wax uga qaban karno soo sheega waana in salaamaya intaas aan rabay ninkii ifahmay wuu ifahmay kaan ifahmin oo naaday ku taala idinkan waa in soo salaam dadkay wanaagsan oo meesha ku jira intaas aan rabaa meeshaydan soo gaaray waa in salaamaya salaam aleekum raxmatullahi wabarakaatuh.